waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka koowaad booqashada oo nagu soo gaaray agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Sharaf weyn inoo tahay haddii aan nahay baxda jaamacadda ummadda inaan ku soo dhoweyno xaruntii dhexe ee jaamacadda ummadda Soomaaliya. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxay hogan tahay magacii ummadda Soomaaliyeed ay hogan tahay. Waxaa sharaf u ah inta Soomaaliya baxda waxbaratay oo dadka ama madaxda soo noqday ama hadda ahba inay yihiin dadka ka soo baxay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda agaasimaha guud asaas fiican uu u yaqaanaa. Waxaana rajaynaynaa in jaamacadda ummaddu siday ahayd ay ku soo noqoto kaalinta ay ka qaadan jirto waxbarashada iyo kaabidda aqoonta dalka inay qayb weyn ka qaadan doonto. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Anigu dabcan wuu iga horreeyey, isagu iga horreeyey, laakiin waa isku soo gaarnay jaamacadda San Qiyaasay, isku soo gaarnay, laakiin wuu iga horreeyey. Marka dabcan aqoon uma lahayn markaas, laakiin hadda waa bahdi jaamacadda ummadda waaye. Marka waa waalid jaamacadda ummaddu ay leedahay, waanan ku rajo weynahay in wax weyn ka qaban doono dhanka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu mahadsantahay. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay Professor Nuur Fuursade oo ah professor ka soo baxay jaamacadda ummadda, haddana ah madaxda sare ee waddanka. Taas waxay tusaale u tahay muhiimadda ay jaamacaddan leedahay iyo maqaamkay ka joogtay qaranka in ay laga soo saaro leaderska iyo dadka hoggaanka iyo dadka waxgaradka aqoonyahanka ee Soomaaliyeed inay ka soo baxaan jaamacaddan. Weligeedna waa ka soo bixi jireen, haddana waxaynu tahay ahamiyaddeennu inaan ka soo saarno jiil cusub oo waddankan horumariya.